munaasabadani waa ahayd mid si heersara loo soo agaasimay isla markaasina lagu soo dhaweynayay tiro haween oo ka mid ah haweenkii ugu cadcaddaa ururkii ummadda ee ku hadhay doorashooyinkii golaha deegaanka isla markaasina kusoo biyashubtay xisbiga kulmiye ayaa munaasabadii lagu soo dhaweynayay haweenkaasi oo ka dhacday hotel Sanaag ee magaalada Ceergaabo ka soo qayb galay madaxda ugu sarsaraysay ururka haweenka ee heer qaran iyo welibana sidoo kale mas'uuliyiinta heer gobol ee ururkaasi waxaana ugu horeynba munaasabadaasi ka hadlay afhayeenka garabka haweenka ee ururka ummadda Marwo Maryan Xaaji gudoomisada garabka haweenka ee ururkaasi ee magaalada Ceergaabo Farduus Axmed Burhan iyo dhammaanba xubnihii ku soo biiray xisbiga kulmiye oo ugu horeynba carabaabay sababta ku kaliftay inay ku soo biiraan kuna soo biyashubtaan xisbiga talada waddanka ee kulmiye taasoo ay ku tilmaameen kuna sifeeyeen markay arkeen talada midnimada wax wada qabsiga wada tashiga horumarka iyo welibana isku tiirsanaanta nooga bidbidhabay yiraahdeen xisbiga kulmiye oo aanu muddo badan indhaynay aanu go'aan ku gaadhnay kaba dambaysa inaanu ku soo biirno xisbiga talada waddanka ee kulmiye anigoo Axmed Maxamed Ducaale ahana ururka ummadda afhayeenkii ururka waxaan caawa ku caddeeyay xisbiga kulmiye oo dowladda ku sameeyay oo aan la garab taagan caawa iyo hooban ko ahayn anigoo ahaa garabka haweenka ee ummadda ayaan caawa halkan waxaanu ka cadeynaynaa inaanu soo galay garabka inaan soo galay kulmiye haddii ilaahay idanka ka dhigo dabadeetana haddii alla ka dhigo aanu hiil iyo hooba la garab taagnaan doono kulmiye gudoomisada ururka Norway heer qaran Marwaaniisan Nuur Cigaal iyo gudoomisada ururkaasi ee gobolada bari ee Soomaaliland Marwadalay Sira Faarax oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa iyaguna u mahadceliyay sida milgaha iyo sharaftaba leh ee ay uga mahadnaqayaan haweenkaasi ku soo biiray kuna soo biyashubtay garabka haweenka ee xisbiga kulmiye ee gobolka Sanaag maranaantaasina waxay tilmaameen inay si mug iyo miisaan bale ay ugu soo dhaweynayaan xisbiga kulmiye iyo welibana haldoorka ururka haweenka ee qaranka ee Norway gobolka Sanaag iyaguna ku booriyay haweenka gobolka Sanaag inay muujiyaan tirsanaan midnimo iyo welibana siday u muujin lahaayeen xuduudda taageero ee xisbiga kulmiye iyo sidoo kaleba isku xidhka bulshada iyo ka shaqaynta wadada Sanaag dhinaca kale waxay halkaasi ku soo afjareen khilaaf muddo badan rigeystay qaar ka mid ah haweenka ururka Norway gobolka Sanaag waxaana halkaasi ka hadashay Kaltuun Khaliif Dib oo tilmaamtay inay gacmaha isqabsadeen isla markaasina ay soo gunaanadeen soona afjareen khilaafkii yaraa ee iyagu dhexdooda ka xaliyeen balse waxay si wada jir ah uga digeen warbaahinta sida khaladka u boonbooninaya wararka ku saabsan khilaafkoodii ayna ku qudro qaataan oo ay gacmaha isqabsadeen aad iyo aad u faraxsanahay annagoo soo gabagabeynay khilaaf yar ama xurguf dhowr bilood dhex taalay ururka qarankeena ee gobolka Ceergaabo dowrad markaan xafladii qabanay shalay markaan xafladda qabanay kulliba waxaan ku bad garoon taala qolba ku guuleysan lahayd alxamdulillah rabbil caalamiin si fiican bay u dhamaatay maanta waxaan dhamaystirnay wixii khilaafaad dhex yaalay ururka ayaan soo afjarnay caawa waxaan halkan idinka tusaynaa in labadii hablood ee tartamayay inay gudoomiyaasha u sharaxnaa inay caawa labadiiba gacmaha haystaan hawshii qaranka ee maxay heeday naaw gobolkaasi Ceergaabana ay labadoodu maanta doonayeen lillaahina u tashadaan Cabdiraxmaan Ismaaciil Saciid telefishinka qaranka Soomaaliland Ceergaabo.